waxaa subaxnimadii hore ee saakay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soo gaaray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa gudaha dalka Turkiga. Sida aan xog ku helnay socdaalka uu dib ugu soo laabtay Muqdisho, Fahad Yaasiin waxaa ku helinayay xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. 17kii bishan diyaarad uu la socday Fahad Yaasiin ayaa laga celiyay gudaha dalka Djibouti, iyadoo tallaabadaas madaxtooyada Soomaaliya ay ku eedeysay xukuumadda Djibouti. Ha yeeshee dowladda Djibouti ayaa war ay ka soo saartay ku tilmaamtay been abuur warkii ka soo baxay villa Soomaaliya. Fahad oo horey u ahaa agaasimaha NISA waxaa shaqada agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ka joojiyay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble 6dii bishan sanadkan 2021 kadib markii wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in uu ku qanci waayay kiiska Ikraan Taaliil jawaabta uu ka bixiyay Fahad Yaasiin. 7dii bishan digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in uu u magacaabay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib markii uu iska casilay xilka agaasimaha hay'adda NISA sida villa Soomaaliya ay sheegtay. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in 18kii bishan ee bilowgii toddobaadkan shir ay yeelan lahaayeen guddiga amniga qaranka uu ka soo jeediyo warbixin la xiriirta maqnaanshiyaha kiiska Ikraan Taaliil oo ka tirsaneyd hay'adda NISA, balse uu shirkaasi sababo la xiriira maqnaanshiyaha Fahad Yaasiin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in ay soo saari doonto waqtiga rasmiga ah ee uu qabsoomi doono shirka guddiga amniga qaranka, waxaana toddobaadyadii la soo dhaafay aad loo hadalhayay warbixinta uu soo jeedin doono Fahad Yaasiin maadaama maqnaanshiyaha Ikraan Taaliil wax badan ay ku geedaaman yihiin. Ha yeeshee ehelka ay ka dhalatay Ikraan Taaliil ayaa dalbaday in loo maxkamadeeyo xubno uu ka mid yahay agaasimihii hore ee NISA haatanna ah la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay ka gudbiyeen dacwad ka dhana xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay uga soo saarto go'aan rasmi ah kadib markii ay waayeen war rasmi ah oo ay ku qancaan maqnaanshiyaha gabadhooda oo hay'adda nabad sugiddu ay sheegtay in shabaab ay dileen.